بسم الله الرحمن الرحيم. Hani kudah çırına ben çoğuna eğitimin istiga ama hafiz karizi bozaraha Dr. Abi Ahmet edelka loga taliyo halka vahana ve soğla şirin hima ve ayu ben yiyin hamihi kulaha dhaya edul hizbi muradu ya şarkı samani da Ethiopia şirkan ayya ve havayi matagana soğla maalim tisi saddahat waxaan ka waxaan filayaa inuu ka soo baxaan hadii la yiraahdo natiijooyin wax ku oola oo mustaqbalka dhow waxa weeye u horseedi kara shacabka dowladeedka Soomaalida Ethiopia wanaag waxa weeye dib u heshiisiin isku soo dhaweyn Israa'iil gelin horumar cadaalad maamul suuban waxa weeye wadaba aan ku rajo weynahay in lagu cusubi doono geeddi socodkii hawaye soo jiray ee hawaye deegaanka hawaye shirkan ayaa waxa weeye lagu lafa guray guud ahaanba xaaladihii waxa weeye guracna ee waxa weeye mataqaana ay ka jiray deegaanka kuwii la xiriiray dhinaca maamulnimada kuwii la xiriiray dhinaca cadaaladda kuwii la xiriiray dhinaca waxa weeye mataqaana ay xigeenka dadweynaha kuwii la xiriiray dhinaca shaqada dhinacii waxa weeye mataqaana ay waxa weeye social maxaan ku dhahnaa interactionka xiriirka waxa weeye maamulka uu la leeyahay bulshada cadaaladda ayaa base u ah shirkan qodobada maxaan ku dhahnaa ku lafa gurayno waa shir aan filayo qodobada ka soo baxa inay maaragtay input u noqon doonaan waxa weeye sii wadidda waxa weeye mataqaana ay shaqada waxa weeye aan qaban doono mustaqbalka dhow waxaan inta hadaan halkaa kaga baxo waxaan rabaa inaan u diro fariin guud ahaanba waxa weeye mataqaanaa dalka Ethiopia gaar ahaan shacabka dowladeegaanka Soomaalida Ethiopia haddaan ku horeeyo tan guud ee dalka dowladeegaanka Soomaalida Ethiopia waa deegaanka sharaab ee waxa weeye dalkeena Ethiopia waa deegaan waxa weeye hormuud u ah waxa weeye Ethiopianimada waa deegaan isaga oo waxa weeye Ethiopianimada aan waxba ka dhaqaninin waxbana ku dhaqaninin waxa weeye meel Cabdi Cali Salaah oo xig ah ku qaatay Ethiopianimada sawa maanta oo waxa weeye mataqaanaa uu wax ku dhadhamiyey Ethiopianimadii horumar ku helay maamul ku helay dowladnimo ku helay waxa weeye kaabayaasha dhaqaale noocyadooda kala duwan ku helay annagu markastaanba waxaanu nahay qoomiyadda ama waxa weeye deegaanka hormuudka u ah Ethiopianimada inay marka koowaad iyagu u dhintaan waanu ku faanaynaa waxa weeye hala yaraatee wax shaki ah oo Ethiopianimada nada la gelin karo ama geli karaana ma jiro waxaa kaloon rabaa inaan maaragtay u diro waxa weeye qoomiyadaha dalka fariin ku saabsan dhinaca nabadaynta walaalayaalow dalkeena Ethiopia waxa weeye mataqaanaa waa dal nabadeed waa dal waxa weeye mataqaanaa ilaa asxaabii nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu soo diray waxa weeye ay u duceeyeen waa dal waxa weeye mataqaanaa ay sanadadan wixii ka horreeyey gudihiisa waxa weeye mataqaanaa ay dhiig waxa weeye shacab oo noocan inuuna ku daadanin waa dal waxa weeye barakaysan marka barakadii noocaas in lagu ilaaliyo oo dilka iyo dhaca iyo koobka iyo waxa weeye duminta inaan dalkeena ka dayno fariintaasaan sidii dalka ugu dirayaa waxa weeye qoomiyadda waxa weeye mataqaanaa oromada iyo qoomiyadda soomaalida waa laba qoomiyadood oo walaala ah waa laba shacab oo walaala ah waxa weeye no more waxa weeye mataqaanaa clash no more waxa weeye mataqaanaa conflict waxa weeye halkaa inay naga istaagto dhibaatadii soo jireenka ahayd ee sanadadii ugu dambeysay labada qoomiyado iyo shacabka walaalaha ka dhex jirtay baaq baan u dirayaa in deegaanka soomaalida shacabka dowlad deegaanka soomaalida uu joojiyo waxa weeye khalad hawa yaraatee wax alla waxay wadaan inay joojiyaan qoomiyadan walaalahana shacabkooduna inay joojiyaan waxa weeye iyaguna hadday khalad wadaan waxa weeye dagaal danba ma harin waxa weeye waxaan ka faa'iidaysanaynaa nidaamka cusub istaraatiijiyadda cusub ee waxa weeye ra-iisul wasaaraha dalkeenna Dr. Abi Ahmed uu mar walbaanba maxaan ku dhawaay fariimaha ku dirayo waxa weeye inni dhimirta aan qaadanaynaa yiqirta inni baabaanta aan qaadanaynaa inni taaraqda aan qaadanaynaa inni qaraarabta aan qaadanaynaa waxa weeye erayadaasaan waxa weeye ku implement garanaynaa waxa weeye mataqaanaa practically waxa weeye to our system marka labada qoomiyadood ma aha laba qoomiyadood waxa weeye la kala saari karo waa laba qoomiyadood oo waxa weeye isku mid ah waa dad waxa weeye is abti iyo adeer iyo walaali iyo ehel isu ah iyo qaraabo waa laba qoomiyadood oo loo baahan yahay maanta intay dhibaatada halkaa ku kala joojiyaan
ay qoomameeyaan waxa weeye ma taqaanay dhibaatooyinka soo dhaxmartay marka waxa weeye heesal wasaaraha iyo policy-giisa iyo nidaamkan xusumna aan taageerno waxaan ku taageeri karaa dad inagoo nabad noqono waxa weeye xiriirka labada deegaan labada maamul labada shacab in iyadana waxa weeye laga shaqeeyo waxa weeye dadka activist-yasha ee waxa weeye social media-ha ku taxalluqa in iyaguna si wanaagsan maxaan ku dhahay uga shaqeeyaan annaguna ka maamul ahaan anoo ku hadlaya magacayga axmed ahaan iyo magaca shacabka dowladeenka soomaalida etoobiya waxa weeye diyaar waxaan u ahay oon rabaa weliba hormuud inaan ka noqdo wax kasta oo labada shacab isku soo dhoweynaya waxa weeye taasaa waxa weeye wax wanaagsan ina dhexalsiinaysa dhinaca kale waxa weeye deegaanka soomaalida walaalayaal waxa weeye dad aada u badan baynu nahay dhul inagu filanna waan haysanaa qaab dhismeed dowladeedoo inagu filanna waan haysanaa war waxa weeye ciddii wax kala sheeganaysa war waxa weeye in laysu yimaado oo la wada hadlo oo la isdhegaysto oo waxa weeye la xalliyo waa intaa un war annaga war anugu haddii cadaalad darra ay jirta cadaaladiibaan maxaan kuraa soo dabaali boqolkiiba boqol haddii waxa weeye mataqaanaa dhibaato waxa weeye gooni cidku ahayd ay jirtay dhibaatadii baan meesha ka saaraynaa war haddii shaqsi gooni wuxuu sheeganaya uu jiray waan ka jaahiltirayna intaan weydiino su-aalo yaan weliba waxa lawuxuu rabo oo dee sharciga waafaqsanna yaa waxa weeye aan ku garab gelaynaa war waxa weeye ciddii shaqala-aan ka cabanaysay ciddii cadaaladdarre ka cabanaysay ciddii waxa weeye mataqaanaay xidhay ka cabanaysay ciddii waxa weeye mataqaanaay waa la ibahdiray ama waa la iyasay lahayd intaba waxa weeye si guud baan rabnaa inaan raalligelin buuxda aan oga bixiyo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maxaan ku dhahdaa xukuumadda kan shacabka marka waxaa loo baahan yahay inaan walaalayaal isku soo dhowaano waxa weeye systemkan waa system aad idinku leedihiin systemkan haddii shaqsi ama laba aad ka cabanaysaan ama saddex ama afar walaal kuwo kale oo wan wanaagsan oo fara badan baa ku jira oo waxa weeye raba inay saxaan waxaas maxaa loo baahan yahay inaan waxa weeye ku soo dabaalla deegaankeenni isbeddel horumarineed cadaaladeed maamuleed inaan kusoo dabaallo waxaan qiimaynaynaa waxa weeye mataqaanaa waa waxyaabihii aanu ku soo dhaqmaynay ka system ahaan shirkan hadda oo aanu ku lafagurayna wax badan baan wax ka barannay environmenti kalaan hadda galnay ninkii khalad ku jiray iyo kii sax ku jirayba inna dhamirta intaan qaadanaa sax baan uga wada gudbaynaa maxaa loo baahayay markaa dhallinyarada odayaasha waxa weeye mataqaanaay joogay adsaba kuwii dirdhaba joogay kuwa maxaan ku dhahay deegaanka gudihiisa jooga kuwa dibadda jooga cid kasta oo wax sheeganaysa maxaan leahay gamca furan ku soo dhowaada waxa weeye mataqaanaay aan wada hadalno aan isxaalanno aan isku soo dhowaanno taasaan leahay waxaan ka xumahay oo aan raalligelin mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaadba ka bixinayaa dhacdadii foosh xumayd ee ugu dambeysay ee ka dhacday caasimadda waxa weeye jigjiga dhacdadaas waxa weeye cid kasta oo waxa weeye mataqaanaay dil geysatay hanti dhacday si waxa weeye burcadnimo u dhex oraday arrintaa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday loomana dulqaadan doono dadkii arrintaa ku waxyeelooday kuwii ku barakacay iyagana waxa weeye tacsi iyo waxa weeye recovery ama dib u dejin ama rehabilitation ayaan u samaynaynaa taasna halkaasaan kaga gudbayaa tan kale waxa weeye mayu muluqo iyo xaggana waxa weeye xuduudda waxa weeye labada deegaan oromiya iyo maxaan kuraa soomaalida dhibaataa dhaardhoweysa ka dhacday dhibaatadaana aad baan uga xunnahay dadkii ku waxyeeloobay kuwii ku dhintay walaalayaal waan idiin tacsiyeynaynaa waxa weeye mataqaanaay waa dhibaato waxa weeye mataqaanaa aan loo baahnayn cid kasta oo arrintaa ku lug lahaydna haddii ilaa idhaa baaritaan baan ku samaynaynaa tallaabada annaga dhankanaga nagaga haboonna waan ka qaadaynaa maxaan rabnaa walaalayaal aan ra-iisul wasaaraheenna iyo istaraatiijiyadiisa iyo policy-giisa yaynaan dhabar jibinin yaynaan danaaqafin aan waxa weeye taageerno maxaan ku taageeri karraa inooga midaan ku taageeri karraa arrintaasaan rabaa inaan maxaan ku dhahdaa u gudbiya halkaana deegaanada iyo dalka waxa weeye qorshahan guud ee nidhamirta aan qaadanno waxaan sii haysanay aan wax ku darsanno hadduu wax inaga xumaa aan hagaajisanno halka aan ka sii soconno taa weeye aad baad u mahadsantid.